iyo madaxda dhammaantiyo iyo iskaashatooyinka wareysiinka salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan lamaad, awalan ilaahay ha mahadle oo niin suuri gali geeg anti un anti niska kooyna. Tan lamaad, mahad wiin wale in mahadnagaane hoona ana iskaashatooyinka gobolka Baay anoo afjo ka hadalow kambanigan oo hatanta meel araasli ka daafurahay Professor Khalid iyo geela USAID iyo wasaaradda beeraha sida meel araasa in sheegada nin dhiirri geliyan oo dhaan eeda muraalkana dhimisnaay, laakiin hata sinooyin kun damba eeda meel araasa muraalkana han dhisame si una beero un kashagaye fadni wal gobad han saara fadni. Marka tan oo geeka warshidan anta la ka furahay saddex bilood afar bilooda isla jarni abuurina siyan abuuradii habaroobayni abuurni abuur eed tayi an leh oo hataa abuurka la abuura hataa an aaman qashin walban aaman yaka aragni abuuradaasna ibidkan horma aragni walaa un abuurna soo halaaween nusna meel raaysan nin baha jareen yan eedan ka mahadnagaana tan kale wali in mahadnagaanaha hay'ado oo gobolkun ka shaqeeyo qaar iyo mahadnagaanayoon wal qobadkiyo magaalada gobadan oo muuqad hay'adda NRC hay'adda raayan eela qoddi makiinooyinka dhiibti wal muuqati magaaladan ka qobati hay'adda ICRC yana makiini dhiibti oo hata oo gobolka ka shaqeeyaan oo intaas makiina ah wal qobad leh. Marka madaxdu wali ku codsadaan hay'ado wali ku codsadaan anoo ka hadalow iskaashatooyinka afjo ka hadalow wal alla walaayo muuqado oo la qobado wasaaradda beero roogda wal tayo leh oo muuqado oo dadku wal qobado anti may leeraayso iskaashatooyinka lan qobado. Tan kale ana hanuun hadal badan ma kasaw bangigan oo IBS leeraw usiina eeda nin dhiirri geli mahadnagaan usiina may waale lambeesa waatu wal ka qobsoy dad erow awalan bangigan aragahayn oo beero hejo ah bangi badan rooga bangiyaal badano ya roogan oo ganacsi ii walaasay dhiibeen, laakiin bangigan ka horeeyti oo gobolka Baay beerelay intiis oo beesasi oo bilaaw bangiga IBS usiin eedan ka mahadnagaana hadalka ma badiyow walii ka wareejiyey han kulay dadano dada oo dambi ugu weyn hadalkan intaan ku baxe dhammaantiin walaasiinka salaamay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doktorka iyo Cabdinuuri ee sheegan anigu qofkii maaduur hoos jirulee ahaa madaahi koro dhammaan inti lamaani maasinin lahay eroys kara lagsi may kale mahad bilaaran jeediyey kambanigu hortiis mahana marna gobolka Baay kambani oo dhiirri geliyaw iskaashatooyin hokooyeyn kambani isku danaysadaa waraajay isku aruursadaa ahaay, laakiin kan may suubiyay markhaati suubsadii may suubiyay waloo operation wing aan suubii wasaaraddii madaxdii hay-adoogii ma istusiyay bangigii dhammaan hariirii runtii kan saasa maadaas dheeradaan leeyy bees waldeen sidaahay daabshiro ku aadahay bangiyaal kun kala salaam wara ku aadahay, laakiinna oo lukoy wakiil iyo lan bakhaarire sheendhoy baasboori walis weydo aragni, laakiin kan may bahaba may buwa handhooba feedinya aad nafta kooy habareer wali aad madaas baant sheegoy way bangiga kan may bahreen baydhow iski roogay laamojeen badsadoy IBS magaa hanuun bardaanime magisaasata may walaasna may ba koos gareeyay doktorka oo qaari la raw walaan usus kiiri dadku way ba dhalanay bay dhawaas rooni miska saan si toosaame sideed bangan iska saani, laakiin wafka dahriiyay walaay kullu sharciyeeyay hanadaa miyay jidka marsi kanu doktorku maas gooni awalay awal bada tu gubri atkino shaka badanay shaka da sultasak maasinya tankala
هيدو ما هتقار انجيد يعني لف دور توه دقالها يوح سسارك بلشده اوه اسكاشته ده بيره ليده وحان وحير بان قهلا يدو الهي راد ان شاء الله اد او مدارانا يو جيل وحي كشاقه سا وحلا ده value genes اوه ان ما اركتاي محال دي جيري بيرها iyo xoolaha iyo fishery wax loo yaqaan oo ma aragtay maxaa dhigi jiray kalluumeysiga iyo maalgashiga intaba in maxaa dhigi jiray aad loo kobciyo oo heerarka ay marayaan ma aragtay aad loo la socdo ayadoo ma aragtay bulshada laga kabaayo horumarinta dhinac kasta by amba call oo ah goboladan labadan gobol waxaan ka shaqeynaa haddadan horumarinta beeraha iyo maalgashiga ama waxa loo yaqaan market system development ragan way fahmayaan dadko dhan oo ah ma aragtay maxaa la jiray in la hormariyo suuq geynta wax soo saarka beeraha ayadoo beeralayda laga kabayo in lagu xiro bangiyada kadibna maxaa la jiray lagu sii xiro siset oo ah ma aragtay maxaa la jiray kambaniga siinayay abuur tayo leh oo ka saacidi doona dadka inay wax soo saarkooda kor u qaadaan abuurkaas waxaan niray waan aragnay shalo oo soo aragnay aad buu uga duwan yahay abuurada kale oo ma aragtay maxaa dhihi jiray la tabcan jiray waa abuur drought resistant oo ma aragtay aad ula falgeli karo kulaylada iyo ma aragtay biyo yarida iyo waxaasoo dhan iyo weliba pests and diseases waxa loo ma aragtay cudurada cayayaanka marka waxaan aad ma aragtay maxaa dhihi jiray u rajaynaynaa in iskaashatooyinka iyo maxaa dhihi jiray iyo bangiyada oo isku xiran ay abuuri doonaan dhaqaalo iyo wax soo saar tiro badan iyo maxaa la dhihi jiray well-being outcome oo loo yaqaano populationka ama shacabka inuu ma aragtay maxaa la dhihi jiray uu yeesho tayo dhinaca nolosha ah dad badan baa ka wada hadli doona insha allah arrintaas oo khubro badan oo abdiqaadir iyo cabdinadiir iyo fsnu iyaa nala jooga insha allah marka waa mahadsantihiin aad umahadsantihin asalaamu calaykum qiimaha leh iyo walyarko yar faa'iidada isleeyay iyo kuwa iyo ka hadal fadaad ilaahay horta dhib male way taa way waysanaynay runtii siday dowladdii oo si dowladdii hore ay u burburtayba geega geega way jiray seed multiplication centresa jirijiri ofgo kiyaala bay dhaban kiyaala boqolka hektara laari jiray laakiin bonkay wali hasaarta tijaabada iyo badii jireen haddii geega tijaabada kolley shaqay haysta oo functional ah ma jira laakiinse habki iyo haddii suub yahayaan oo runtii ana eed mahadi in iskaashatooyin suub yahan la maalgeli iskaashatooyinkaasina wali hasaaran iyo qaadan oo jaa haddana warshadii marsiyaan sidii seed certified seed lan hela waayo ma haysan walaana rafaadi hadda dowka guun beeragii markii la goosaday masal markiiba rooba kooyi roobkii kooyi qarankii surinlaayay jaab ha la ero kabajaa ama la ero wariikh ama cricket nikmanabasisunkasow iyo beeragii baabiyi haddana khaasatan misgeedii iyo tibilaayay galaydii iyo digirta caymalaayeen jaa dowka misiga oo baai bakool ka filow ma jir waayo beero saddex jeer afar jeer shan jeer la abuuray marka dambe bulsho xataa beero isku tabeen marka qof meel oo center oo saas oo kale oo walaagii laka baarayo laka sumeeyo oo la dareero beeralayda xaaladiyo runtii eeda muhiim anka tahay eed waana eedaan ka faraxsanna ana weyn shaqeyn jiray geegii dowladda extension maana fidii beerada ahay aan naftay marka geegas way ka shaqey jiray beerareeda walbala jirnay sida oo kale certified seedkas oo beeragun oo haka bahan multiplication centreska iyaan qeyb ii jirnay macluumaad oo technical aanna sii jirnay beeralayda hadda haddii intii la hela runtii ma geega waa walba sidii la sheegay hal hectar iyo way argaasee saddexintaal iyo afar kintaal inka badada weli dhulka qiimo leh
oflow eri dhulkun alablawiin lahaa diinsoore oo waqti dhow la galay dhulkaasa xoogay raaxtaba soo saarjay idan kuray kaana hadda shan kilo mitir shan kintaal diire marka adduunyadiina konton kintaal lixdan kintaal hal hektar lag saarahay ya unana weeta beero unan lahayn dhan markii la iskada daara konton kun oo kintaal ya ya sanadka baas sanadka aarantu wadiya aaran yana zaid ay marka taas oo kale dhulka yar adduunyada dad yar ayaa dhul beereen dad ka badasho ganacsatay walaasaan badanyeen unana boqolkii siyeetun wala abuurana boqolkii labaatankii quudi waysana marka taas oo kale way ku tusaasee in oo technicaly lambaahanahay meela inka dareerna oo way lambaahanyaa marka dad garab la kasii dadkun beeraleyda weli hadda iskaashtooyinkas abuurle bilowtee laakiin way lambaahanyaa technicada naftiya beeraleydii faamday maalmo beereed lusuubi faa'iidada u sileeyay abuurkun hadda oo dadkun certified seedkun kun faa'iidada u sileeyay risbar bardhaka koo lan treed garayna oo laga lan suubina tijaab ahaan lan suubi kanna la suubi lutuse what's the difference yaa lamadun oo beertun oo qofkun la xanaanay oo seedka ka galay urjidun iyo qofka kala difference ha la tuso maalmo faamday ee lonqobada runtii faa'iido weyn ha la ta marka certified seed adduunyada eeda qiimanka leey eediyad marka badaba harta abuurka way dheeree seedka naftiisba formal iyo informal formalku waa kan certified seedku informalkana way noqdaa localka walaan beerle iyo abuur iyo dhikadaayeen abuurkii oo dhikadaayeen sanadkii dhibliyin abuurka naftiisa aamayaan abuurkii baa waysiyeen faawa meelo abuur hanka gadaasa abuurkaas laga gadoon reliable ma laska halay karo abuurkun hadda mar walba faaha gadaasa abuur laska halay karo ma certified ma ah jab qof oo ganacsata ee laka siyaa kiya beero meelo seeda meelo hataa bakaara sheene misgi bakaar ah iyo sheene beerleyda weli jooma aaminayaan abuurku walaa yoon dhikadaan waa tati iyo mbati iyo aaminsiyiin walaagun oo la kiseeno maarane meelo seldun la kiseeno oo dad aqoon in lahayn haddana wadaan marka taas oo kale wal anfaco ma ah runtii eeda faa'iidan lata in urur noocaas ee la suubi weli xataa way kala taliyaa qoladun oo certificate biyaza in iyo nafti oba boloodiya balas kuweydiyaan tuuliya nafti oo abuuran tii iskaashisadale in iska halayna haddana way ka fiiri karaana marka un badu way la fiiriye abuurka lamasheeya la ka fiiriye mid oo way jiree hadda kii kan oo localka ah oo muddaha beeradaani moisture stress kasta dhibaato kasta oo roob yar hadda qubada caadi aan bahe laakiin galleyda hadda galleyda especially galley way unbaahanta roob badan laakiin misigi roob badan ma unbaahan haddiiba cayaankun walaan laka ilaaliyay runtii wallahi way ka bahaasee waqti yar after lixdan beri digritaan hataa localka ah after lixdan beri wal aame marka way lanbaahanyaa walyaabaha oo waddanka dhulka anfaco ya dad badan oo technical ka shaqeeya oo jira dadkaas oo kale la kaashado walaagi way lanbaahanyaa marka la dhiiri geliyo korna lan qaada mid kale beerleyda runtii hadda iskaashtooyinka wala helaayaan laakiinse dadkun kale beerleyda caadiga ah unu badanba iskaashato ileen dad oo iska aruuray walwaaladay oo xoolo dhulgeliyigu laakiin beerleyda caadiga ah nafteeba dhiirigelin nasuubi aan baahna technicalkee laka kaalmay dhaqaal ahaana laka kaalmay runtii taasna xataa runtii eeda faa'iidan leta ama observation ama baladii la suubi lanweero maalinta farm day leero la tuso warwalaan sidahaayeen sidaan bahaayeen warwalaan sido walaagi almeyno aqoonta la kordhiya lanbaahanya in qofkii usilay walgorodo walaagin usa gudbi waayna dhibshee leta marka kolley waalka dheeradii insha allahu siin salaama assalaamu calaykum waxaa ka socdaa bangiga IBS iyo heedaha kale qaarkood aan halkan kusoo xusin maanta sharaf ay noo tahay inaan halkan isugu nimaano anagoo si wadajir ah aan u daahfurayno
warshada soo saarista abuurada kala duwan ee dalka uu leeyahay, taasoo qorsheheeni ama blankeen u ahaa tayeynta iyo kor u qaadida awoodda wax soo saarka beeraha qaasatan deegaankan Southwest. Waa deegaan beeraley, dadkoodii majoritina waxay u badan yihiin beeraley iyo xoolaley. Si fursadaas loogu wada faa'iidaysto, waxaan rabnaa bandhig inay noqoto maanta. Nuxurka ulajeedada ugu weynna waxay tahay in la daahfuro, ay ogaadaan dhammaan hay-adaha dowladda, wasaaradihii iyo maamulkii iyo hay-adihii internationalka ahaa ee ka shaqeynayay deegaankan oo sacrifice ka soo sameeyay muddada dheer soo shaqeynayay, qaarkoodna dad professional ay yihiin sida ragga khubarada ah ee maanta halkan igaaga muuqda, walaalaheena Faw odayga noogu da'yar ma dhihi karno hadda mugtay Shacdaari iyo Dr. Cabdiqaadir injineerka oo asigana dadka professionalka ah ee xagga beeraha takhasuska gaarka u leh oo deegaankan waa deegaanka kaliya nasiibka u yeeshay dad badan asii professionali shaqada yaqaanaan oo haddana heedaha ay u shaqeynayaan gacanta ku haya shaqadii, deegaankiina gacanta ku hayo, hay-adiina u shaqeynayaan. Marka waxa weeye deegaankii iyo dhulkii asiga u dhashay oo arintan runtii talaabooyin badan oo horumar ah oo ka shaqeynaya. Waxaan kala rabaa inaan runtii mahad gaar ah u soo jeediyo wasaaradda beeraha oo ah muddadii dheereed ee borseeskan aan wadnay iyo kontroolkii, testigii iyo wada shaqeyntii wanaagsaneed wasaaradda laga bilaabo Oktoobar 2019 ilaa hadda ayaan wada shaqeynaynaa wasaaradda beeraha. Caqabado badan oo nahur anaga blockis noo ahaa qeralasiyo ayaga ayaa noo furdaaminayay ilaa iyo abuurkan testigiisa inta laga qaado tiimka wasaaradda oo markaas horkacayay wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ilaa iyo inay xamar geeyaan wasaaraddii federaalka ay ku xiraan oo ah ninka agaasimaha waaxda protectiga productionka ee plan protecti Mr. Cabdi oo runtii shaqo ballaaran ka qabtay wasaaradda federaalka beeraha ah iyo laboratory-gii markaas hoosha fududeeyay oo la geeyay wasaaradda lead-gareynaysay. Waayo abuurka halkan yaalo ma ahan abuur oo baranka aan ka keenay, waa abuurkii gudaha oo la tayeeyay oo muddo 4 sano laga shaqeynayay si tayada kor loogu soo qaado. Laakiin maanta ma abuurkaas ma badhigi karin hadiisan wasaaradda jiri lahayn. Waayo waa abuur certified ah oo wasaaradda ay ogtahay. Shirkadan CSET waa shirkad private ah oo in badan ku shaqeynayaan maxaa la dhahaa in badan ay ku shaqeynayaan magaca wasaaradda sababtoo ah abuurka productionka aan soo saarnay oo certificateka ah number uu leeyahay tiradaas tira ka badan ma iibin karno anaga sababtoo ah adii kale qatar aan gelinayna. Waayo nidaamki dawliga ah abuur la soo hubiyay, la soo nidaamiyay, la soo tiisigeliyay kaliyan iibin karnaa. Calaamada aan ku qoreyna abuurka certified inay tahay waxa waaye wasaaradda beeraha iyo waraabka calaamadaas aan siinayna. Calaamadaas oo wasaaradda waxay og tahay laakiin wax ka badan oo la soo hubin ma sameyn karno. Taasna waxaan rabnaa marka wada shaqeyntaas wanaagsan mahadcelin gaar ah inaan u jeediyo. Qolada kale oo sida gaarka ah inaan mahadcelinta u jeediyo waxaa ka mid ah hay'adda Gale USA. Muddooyinkan howlahan aan wadnay xagga resilience-ka iyo livelihood-ka iyo shaqo badan nagala qabanayeen. Iyadana maanta wakiilkeeda halkan fadhiyo Mr. Cabdirasaaq oo shaqo badan iyo juhdi badan iyo control badan aan isla tagnay beerahii maanta magaaladan ku yaalo, isla mar ahaantaana warshadan qaybta ay ka qaateen ma ahan dhismaha, ma ahan hantida meesha ku jirto, waa hanti private ah. Waxay ka qaabteen ceremony-gan maanta xafladan halkan lagu furay keliya ayagana mahadcelin, laakiin shaqooyin badan kale ayaan hadda isla wadnaa oo aan rabnaa inaan wada qabano. Waxaan rabnaa mahadcelin kale inaan u jeediyo shirkadda maxala bangiga IBS oo ah bangi ku dhiiratay inay deyn bixiso beeraleydana deyn la siiyo. Dadka inta noo fadhiyo waa iskaashatooyin,
iskaashatooyin beerleed kuma jiro qof aan iskaashato beer lahayn. Intaasna waxay bangiga IBS siisay maalgelin oo ah cooperative kasta awooddiisa ka bilaabato $2,000 ilaa $5,000, taasoo ay ugu talagashay kobcinta beeraha. Shirkadaas waa lacag shirkada leedahay oo IBS leedahay, annaga waxaan bixinay damaanaqaad. Haddaan nahay shirkada siisay damaanaqaad aan bixinay. Labo, marketkiina anaga hayno. Saddex, good agriculture practice-na oo new technology ahna anaga aan ku guide galeynaynaa, isla mar ahaantaana wixii ku saabsan agriculture inbudna waa haynaa. Marka taasoon ugu talagalnay si wax soo saarkii shalay u ahaa halkii kintaal, halkii hektar 3 kintaal 4 kintaal. Dr. Cabdiqaadir wax badan arrintaas ka shaqeeyay og hay'adaha DRC NRCFO, laakiin waxaan dareemaynaa sidee abuurkaas tayeysan iyo beeraleydan kor loogu qaadi karaa, wax soo saarkoodana loo gaarsiin karaa nambarkaas 2 laabma 3 laabma 4 laabma. Strategikaas way standardka caalamiga ee hadda halkii hektar waxaa laga soo saaraa ilaa 60-70 kintaal oo masaga ah hal hektar. Meesha aad 3-4 soo saarisid, difference u kala dhexeyna waa dareemi kartiin. It's a big difference way. Laakiin maadaama Ilaahay nagu manaystay jawi wanaagsan, dhul fiican, carro nadiif ah, aqoontii iyo maalgelintii inala daba socono waa marka anaga. Taasina waa taa. Waxaan rabaa hay-adaha ka shaqeeya Southwest, NRC, DRC, FAO iyo hay-ado kale ee hadda halkan joogeen sida COBI iyo UNIDO iyo kuwa kale aad u tiro badan, runtii waxay noo muujiyeen soo dhoweyn ballaaran iyo World Vision iyo projectigan BRICS-ka ha ahaado ama projectigan ha ahaado maxaa la dhahaa oo lead gareyso World Vision. Labada projecti waa projectyaal ballaaran oo fan badan lagu bixiyo, laakiin ayaga waxaan hadda ayna tuseen soo dhoweyn aan caadi ahayn iyo wada shaqeyn oo gacmo furan ah. Waxaa dhici karta qof markuu new technology iyo new system iyo new model ula yimaado xoogaa caqabado badan inuu la kulmo, laakiin caqabadahaasi runtii challenge-kaas tirada badan leh maamulkii gobolka, wasaaradii iyo hay-adihii percentage-ka ugu badan 70% kaalama kulmin anaga. Taasna waxaan leeyahay mahadcelin gaar ah runtii wada shaqeyntaas. Dadka inta fadhiyo waa beeraley oo wax lala qabanaya aqoontii iyo maalgelintii intaba. Waxaan rabnaa marka anuu hadalkayga kusoo gunaanaada waayo briefing clear ayay ahayd maanta barnaamijkeenii. Shaqooyinka aan rabno inaan deegaankan ka qabano kuma koobnaan doonto gobolka Bay keliya. Waxaan rabnaa Gedo, waxaan rabnaa Bakool, Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose tiima hadda jiro shaqo ka wado assessment-igana hadda weekend aan u direynaa Bakool oo aan rabno howlahaasi. Maxaan rabnaa marka sidee loo horumarin karaa deegaanka anagoo la kaashanayna hay-adihii ku shaqada lahaa oo ah ay ugu horeyso lead gareynayso wasaaraddii shaqadaas lahayd. Taasna waxaan rabnaa iyadana inaan si wadajir ah u wada ogaano. Waa ku faraxsannahay hadalkii meeshaas aan kusoo koobaa, laakiin mahadcelintaas iyo dhammaan beeraleydii iskaashatooyinka ahaa oo aan muddooyinkan borseeska intuu socday aan wada shaqaynaynay oo sacrifice-ka muujiyey, commitment-iga muujiyey, mahadcelin gaar ah sababtoo ah intaan institution waxay rabaan inay la shaqeeyaan idinka waa maahan aniga maahan. Idinka haddaadan shaqadii dhab aysan idinka naqanin cid la aaminaa ma jire maya. Laakiin Dr. Khalid iyo Unit Company dhammaan intaan ku waytaysan salaame salaanka baada kulli doogi oo walaan intaan ku waynay kasaabsanahay dadkii oo xirfadan lahayn oo maraya qaadadi maylay dhiirigeliyaan unun in tilaabada la soo biyay horlangaal si oonay tahay dhiniga beero labeelka toon ku roogna kor si lanka qaada fadi si simba ogdiin beero may buu noolalla binaadanka meel buu roogay walka nool yahay wal beer ka bay lanki day ru soo biyay lanki markab soo biyay mahan jeeda wal isaan walaa isaan moon may wax beer ka bahaayeen marka hoog badan in beero la saara si wal badan ha ka bahan iyo binaadanka ka badbaade. Soomaali si isin boogdin khaasatan gobolada ka noolna may leeray
meeli beero Soomaali lagu quudiyay runtii may waa meeli Soomaali lagu quudiyay inta ma hadii runtii sheego faylo on mishaari lay deersii kormaayeen walaal ama barisi baasta la sheenahay ma hasaar koran walaal dadka lagu quudiyay un ogaamna laakiin dhulkii ka baafadeen ma in sabab ah walaan sabab ah tan geeganta laga hadlayo kumidad walaan hasaaran hadii oo simpans intin beero un abuurdaana noojo meel leh subsistence farming hadii afriyuun sin ka fasiroon may waa afka sidoo beero hankan afka sidoo leere walaalan go isku noolado shileysa abuurdaa usii noo bola roobka ka daayatan gudki ebiru ero walaan kale deero maayn marka may ka dhidiyo untun dhule ba gamne een waan walaan baahanyi ba walaaki si horanka dareer waayeen sidii shay beer horanka dareer fadii way leey gamnaa dhulki wala kale may haytay aqoon aqoontii magam talamaad may haytay maalgelin yeen magam marka hadii lamadii noo dhimanay tii lehel may ka alaay inii onoy toy madas beerogen horan dareer qoran intii uu isku wadeen ku baad dad kale noo odi kor maadaama een bingo oo beero fangareel le roobna helne technology uu soo naaytay oo wal ka abuuray oo onoy toy een horan gaadasi abuur ka soo hadhay tor sheegay meeli hektar kintaas ka baasi intuma ka baasi madil kale sanaal ka dari marka sanaadi abuurka la kordhi ay beero wal ka badan aagnaad uu helne may kale baangna dadka oo hadii iskaashatooyinka leey bay dhawkan walin madax ku qaadna iskaashatada dadka oo gobolku beero taa oo reer bay dhawmay beero iyo taabeen haan yaanyadii haan ka gaabaytun bisgeeda dadka taa oo tuma ku wayan may ku codsaday een shirkadda iyo inay jeeyeen abuurka lambaahanyi qasa dheer ee diinsoor ee buur hakabi dadka beerileyda runtay meeli jiraan maana yaanyalay tun leeyin feerina dadkaasi ila feeri selka deersiye abuurkii waa baay oo badan oo fayl dukaamiyey meel leeg furay dadku way la tusay in gadadan abuurku suga lan ko gaday beertiis walkay wiik baan hoob aragan madaasa gadadaan walantii ka sheegay leey magwaalay madun digmikas beer oo nooy showcase ah oo demonstration lag soo bii abuurka ka bahi meel in la arago kale in ku badan yi lin sheego kor in la helo way gelintaas oo aragan dadkun wal aragan asu bii ya ka dhirdaan maayeen sheekash leediye ma marka mayna kale een ila taa inii onay toy een iskaashatada lay wali ha guyan lay insugno shirkada naftiga beeraya la haato ay abuur hasaarta intun beeray dhulka ka abuuro madii oo lanka abuuro ismisgaha halkun abuurkun hagaadado madaasa la erkor walaagi hirgalen oo lanka ogaada inii hagaad abuurkas adduunyada majarta lambertis walka bay dib abuuro eedanka yari tukanka seeday abuur hagaadade lanka saasa walka abuuro isoo beer qab mayn weelay kan treated kan isku reebe walwal kan wal badan biye ununa may buu beerteen wali doogu bay aanu ku dhikaan hoob jirnaa tii jiridi lagu guuraysan deen baatan jirwadi weyn ilaan jirnaa tii baan madal abuuraysi wali hagooyti way leen transfer ka soo biyaasay vertical ee xilliga kale sanaba sanad ku dambayton is dhimay walaha ka baa beertiyada abuurka ada dhigdi marka abuurkan oo treated ka may ba een ato bilaw way falaana in availabilities badat maana helow shay aan hoob aan baad in dukaan uga gado kor abuurka seesiyan beerteen ka abuur beerileyda oo baadiid roogda oo me beero runtay roogda la deersi yak taleefadi een wala kale may buu aha een iska een bangiga oo maalgelin tiyaan in may buu aha een suuna dhirigelin wala kale ku dhimanaayo beero in korankan een ti hodhay noogi beero hodhay lagu gudbo commercial farming la deer commercial farming may buu lanka in isku fikir ganacsi sidis beerta doon ku meega $1 in biidi sina hor meega in biidi sina kun ka saar hisaabta ma lanka lan beeska hisaabta ma beer abuur kore wala ku saar kor laakin lan afsid ka hisaabta ma beertis isubu moodas isun hal baan yasin dambanta suru ñu leergas may ba kale yaa le madun ini oo en beereleyd oo iskaashatooyinka hatta wala lan bilaaw he deenga lan bilaaw leer sharmi geerada dad iskaashatada in ku ay ku daawadeen may leerayus kambanigu wali jar la nisay wafay leh may ka daawadeen baasad uu nasay wali fadaan ka gadaan oo fadaan yaray mayna nareey wala isin baahan tiin ala isin ka gadaa isin maysan siyo marka way falaane walaayid nanasiyo unu beesa ka gadan wal ilaa maadaama deen ata unu dhiiru doon marka meere walaal la seensiyo hay sababtiyo may haytay walaay isin osatan koobtu bisin lisin wartay may baantin haan yahan aan isii jeegdan leeyahay isin gado waayay isin ka gado fadan marka ilbaabkan in iskuurtay meere hato $500 mis kun kun lisin si biyaajada soo tumin tumun kun soo tan hakii 100 kun deeri doon hoob han koob bis ku aantano hatii isin taran unu dadkii dhigdan may taawayay meere muhiimad leelahay dhon meela kara isin wal dami margaasa may waa in li faantan walaa tijaabi wala koobad bingi adunku lan ka deen duu qaado ma door kun ka tijaabi ayaan yeedo booyo ugu gud shan kun asi ayaan hoob iyo ugu gud ila $100
adduunyada lama weel kaarku waa jeebsha in jira deen baase baase isum leey laakin bangiga leh ko tumo ko gajarta boqol ku hal milyan lan gajarta tabal arga major deenta isku dhidhiibay madior lanki deen dhiyo iyo failiya wala si marka beereleyda disingatin oo iska ajtooyin keetin deenta lisensi hanu may wa baase isin amasan ka saabtan beertig wala isin ka sheegdan gili madii eed habta tan walkeel odsado een may kale een qotay tor een Khalid inii wanaay toy sidu walaan in tusi influence Soomaali hanu ay waajisaasi hobad base white galku yuhuun ku tabtoy tidal badan ka in ku baanta dulqaad badan ka in ku baanta dadka walaanka ma dhowr goor khasaarto lufade walaan khasaarna mag faa'idas base degdeg oo bad waydiyaas ay hal ma qabto marka aadka ay soo adeena lan yu baahin in kanaga toy un ma dareerna dadayna een tan kale hay'ado may ku codsaday oo abuurka fangareeyo faaw horeed sinu weel bisad toor shay abuur gadaas abuur faalsi ay gadaas doob ku digirsi la warma banat aan beereley mi laakin dadka ku dhigay may waha wala faalsiga may madum isin abuurku dadku ku gado may ka dhiri galiyaas ana sinatu abuurku way ku gadaa heen shirkadu magaca meel raay tan siis hay ku gado ye certified eh hadii isin ka anda oo sameeyay madhor may helaan hatta may ugnaa in la helahay may ogaadaan in madum abuur la dhiibay dambo inta lan ku waan doob un arag hadii isin ka saga hortan soo nusan weelan tabowdan may waa dadkii baasil la dhiibay may leena dadki baasada dhiibiyan sheegana abu weesitin khasaartay leena aan shuruud dadkiin la ku qaadi oo aan nahayn dhiibi mahana deerne wal khasaare la ka gaadi marka intii uu yaadan garan may fayle inay isin dhiir galiyan meelil ku dhiir galay isfahanay niman ku meelil ku dhiir galay heedo sababtoo baasada oo weero la hormariyay le Soomaali la siiyay sanadkan taas milyan la siiyay le beero ka baway dadka qab heedo way uu dhon heedo leena qoodi yahay aan nuun dhirfteen wal wel oo biyo ha isin biya itan marka may falaanay in oo si fayle madun ka biidan walbadanka eel antil goodi biilka shibi walgoodi leer ilaa ka bi wal yahay humay dhon isku dhaafnoy meel may seeday boos kun lay dhon todoba eel ka taalan oo garanti la goodi waan bay dhow baalo jeey todoba eel ka taal bolod kun adhoni ki wal walgoodi wal masawri baasilka dhiib intaas kun dollar eel gacmeed weel leey eel biileerka shibi baalis may galay madhor may galay kun madan argay meel qafre ay gabal kun ay galay wal dhisay walaa nuur yeel mariyogba dadka duuna laay walaa inta dad badan ka dhimiday haafadu kuulada umay lahay dad yadoo mishri badanaa oo baan seedi eel la isla teegay markan mayba seen dhag galade dadka oo dhalade dadka oo kooyimay dad wal halaayo dadkan dhalade heedo dalkun ka shaqeeyo hadii aad ii dalka khiyaana islan ka kale mayba in aad aadam ah dabta fikirno ay hool ilaahay san siyaasin wala ku helaasan unun wala no deere laakin dadku wala in gidaale wala isin wala san wal sax ay nagadeen wala madii wal ku reeb laakin inta badan yo helan wala hakel un helno wal un siin ku qaadanay wal isin meel diga tan inagate lan wal ma dhaafo wala ay qaadahayna un dhom may feele in haan badan dadka giliin sida saxan aan giliin natiijid madaasa baas madaasa horumarka la dar lamada kun shirki arta iyo nayto dhatan lamada kun tumiiliti siyaasada Soomaaliya ka jari xilibaan hore hay wasiirna dhor jeeraha nagdi afartan sanad oo ruudan farmaajaha tijartoona xilibaan mahayna marka anii lan siyaasada intaas ka jari khaasatan Soomaaliya xaaladii la gorado intii siyaasadii ku dhaabaha duruf kasta boon ku boho hatan ee rawlifadee in dadkii walaha ka kordhi waleed lan bogaadi waan in lan ma hadnaa gudumo marka dadka Soomaaliyeed intii badan ama ay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya hadii siyaasada ka jaraan dhagdhagaajo iyo nooytay dad reer shoo wal arage bisho ma dii siyaasada duruf kasta bo kursiga ka waayna ama ilaahi azza wa jalla baan diidoo tii badan wali aragaas ee meel dadkan wala kordhiye fadan iyo go derbiya fadhiyaano dadkan wal ku sheegan hadii xilka haayna hanuun fayl haayeen iyo lan karmeed haayeen madii oo xilka ku tabaagna bayraw naftii hunteeran marka Khalid ki dhir galiyaan oo arkin kama hadnagaana goroshada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya madil qiimeeyo Soomaalida deegaanada environment iyo essential deginta walaal ka talmaamay dadka la erro xoolo dhaqata beerleyda marka dad xoolana dhagado beero joono falado iskaabo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya laakiin saaxada dhul aan iyo aan haysan nimcada Ilaahay si duruf kasta banka suurta galo waayto meel la fardaay in iyo deera ama iska falnaanshi dhani walba baa ma suurta gal bisho dagaaladii soo kaayay sheene bisho dadka reer Koonfur Galbeed
marka duruuf kastaba jarto suurtagal managana halaawe suurtagal managana noo ilaahay dhulkaas iyo naytay bar ee beer boola ay leeray ilaahayna si inuu ku faa'iideysana marka meel fayle ku bilaabay Khalid meel lambaahanay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in la ku kaabo waana la ku kori ya ku bilaabay wasiirkeen mahadnagaana adi iyo naytay dadka kale la shaqeeyay ama adibkii dhiri galiyay fikradan ama adibkii kooyto dadka reer Koonfur Galbeed are war dheerse goradaan walina arri jaray ha bari samadki misgeed la fugaada qasa dheer la jeey jaray boosaas iyo naytay garow laakiin waayahan damba olaadii abaarogii ee dhibaatooyinkii dhiyan wali suurta galiyeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya raashinkii iyo Soomaalida kalaan suuq jeey jaray inii iyo baraka ayalka haadan dalka gudashay misga Ameerika iyo noo teel ku sheen adduunka kala leeshana iyo nafti la qoodi reed insha Allah walaa go durufta sheeni durufta sheenti durufta qanaan walaa go olaada sheenti ilaahay olaada noobi mustaqbalkana wali rajeynay beereley tareer Koonfur Galbeed Soomaaliya hadii ba investment wala ka soo buyo ama horumarin la ka soo buyo meela laakiin dhaqaale fado ama maga fado ama sharaf fado oo Soomaal galin degdeg ah ku soo buyo kor wali waha horumarinta beeraha iyo inta beero reer Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladkii ma magan bangiga aanu la amaani oo IBS International Bank of Somalia sinan ma magana malasku amaana qofkor goobadeed la ka amaanayeen dadalkii iyo naytay dhawaashaha dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaalina ila seen ka maannagaana dadalkii meel ku sii waday hay'ado shan dubun oo garab suran beeraleyda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo magayaasha inta la ka taxay kulli shooba hadii banoonaga madii hor kor ka hayi jirteen horumar fayla dareere hoosan dhaka baahida dadkan aan dhawaada biinillaahi ta'ala lamada wasiir oo shaqadan sidoo tooskan taabada doonta ganacsiga ee beero ah balanqaadyada iyo yoonaytay sidoo kale faylan yaa sheegi doona laakiin wari la reeyay intuu koor lanko baadii ku koor reer baadii hay balada koor lanko walaal sheegan koor lanko baadii ku koor baabtan faraha badan ee walaagan aanu dhabsaday reey idisa koor han martiyay baladka ka jeelay ee galanta lagowday wadaadkii baadii ku kooy baaburtun guu hoojo dhabayay galanta lahay mar walba si liwada honko boob weere la keediye walaago yar boob la xasheeg lankii ku fay baladkii ka xakaaray reed lankii walaashi hay usan martay wali aray baal hon oo reer baadii walba ngoradaana ee kan baabura la aray kan bajaja la aray kan mootil la aray nisbiridkii faham walay ka qaadatay waqta dini kala maalmo maalmo hukoomada lankii ah tan baadiidan bay ki walaalshahay u seenay baladka kor reed waraab buweero ku roore dow kasto arago ku roore sagaarado boho budka ardu seenay rooro gal reed shalay leey aan reer baadiinimi ee aasay la shalay leey reer magaalnimi ee aasay adina geeka ko arsaday reer baadiinimi ki aayay reer baadii kooyti wala sharay ayse walamada aad in geekiya ka haysada wali ku wada dadka reer Koonfur Koonfur Galbeed mustaqbal sho ilaahay idin sheegay wali la fadaane kan baadiyaha kan nool ee kan baridka kan nool lama gal yaado balance iskaabay inoo nagadan hoolagani la dhagada la hormariy beerogani la hormariy marka xoolo dhaqata beerley rasmi ah nolol dhidhi kasta bal leh hasku kaabayaan inoo nagadan eeda ama sentin xarid adiyo naytay
walaa ada soo bidi bilicda baydhowna ku turjumaayeen ka deysha dadka reer koonfur galbeed soomaaliya dibadoo jaraan hakiidayd ahaan gudaha rooga howlihii iyo albaabadii ku yireen oo howlahaas quseeyeen in insha allah wali rajeynaya inay ku caawina bangiyada oo i b s ku mid tahtan wali ka dhiirigeliyaan si haddaan dhiirigeliyaan beeraleyda saasalamada xoolaleyda iyo kalluumaysatada in dhiirigeliyaan hay-adaha naftijo shaqooyinkan xirfadaha iyo inay ka taageeraan dadkan oo kabaniyadan oo shaqooyinkan iska howli oo ka mashquulsan inay dadkan la qabadaan ciidanka dhiirigeliyaan iyo inay garab ka siiyaan marka waqtiga isku kul dartay hadalka intaas ka gabagabeeyay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kabanigan siisad oo doctor khaalid madaxda kooyey howlo adag iyo wadan iyo farsamooyinka maalinba maalinta ka dambeyta iyo haddee siyaayeen meelan ka dambeyta oon ka qurux badan oo geerkan roogna sidasan la socotaan beeraleyda wala dhiirigelinta in sameeyo wali ahaa markii barodhagtiga hasaaran beertay oo kubadda wali jarjartay xilliga hore xilliga beeraha go-an intii hay-adaha walqeybiyaan iyo jarjartay macnaha walaagiyo haysta marka wali oo isticmaalan wali hakweer meelojeeyaan in lahayna suuqna an lahayn doctor khaalid wali fududaaya hadda kambanidan ama iskaashatooyinkan wali hasaaran inay suuq helaan haddana marka taas iidanka dhiirigeliya wali kaloo ka faraxsanaa qeyb ku ataa barnaamijkan oo warshadaha hadda sidan bilaawdeen dalka warshado yareer horta ma lahayna iidanka yaraayeen dhiirigelinta qeyb wali ku ataa marka inay ka dhiirigelin warshado kale noocan kale intay kooyaan hadda tusaalahan wali baakaj kareeyaan diyaariyaan barodhagtiga ama wala beera hasaaren saasoo kale wali rajeynaya intay lahel marka kambani ama warshad kale hasaaras calafka xoola isticmaalayaan tusaalahaan dalka wali ka tiirsiyaan waa xoolaha iyo beeraha marka haddii xoola beerahii at least walaayar oo xal elan heli wali rajeynaya xoolagiina iyona waliyo calaf iyo aaman waliyo kanooladan oo kubidayin wal dal kale ka baho oo dibadana ku sheenan wali marka ka dhiirgeliyaane warshadaha iyona intay lahela oo hasaaro calafka beeraha oo xoolaha si lan hela xoolo tayo leh adduunka lan dhoofiyo kora inta badan dalka wala la dhoofiyo eedan yarin wala hagaloo badan marka in la kordhiyo wali la dhoofiyo lahay si lan kordhiyona qeyb hore dadku moogtahay waxay ka cararaan waxyaabahan la leeyahay adaha dibadda keena iyo dhibaatada wadamada soo koraayo dhan oo ku hayo globalizationka adduunka qabsaday qeyb ka mid ah annagana haysato oo qofka markuu warshad waddankiisii ka furo waxaa laga yaabaa warshad jeene ku taalay inay keento barodhagtigiisii kii ka tiro badan kana tayo yar laakiin brayskii asaga uu ku bixinayo beedhaba soo joogo kii laga keena jeyna inuu brays ka yar lagu bixiyo beedhaba gudaheeda taasna waa qeyb ka mid ah caqabadaha teknolojiyadda iyo globalizationka adduunka kusoo batay xilliyadii dambe soo xoogeysanayay caqabad guud way iska tahay wadamada afrikaana ku badan inta badan oo soo koraayo laakiin doctor khaalid asoo intaas u jeeda runtii lana socda teknolojiyada adduunka iyo waxa dunida ka dhacaayo soona maray wasiir arrimo dibadeed inuu ku dhiirado runtii waxay tusinaysaa dareenka iyo dadnimada ku jirto iyo kartida uu u yeeshay in arrintan hadalkii waxaan la qabaa cali wardheere asagana inuu adkaysto doctor khaalid uusan fiirinin maanta iyo berri ee baashaan continuouskeeda uu sii hayo si la mid ah runtii iskaashatooyinka beeraleyda ah ee bangiga i b s uu dhiirigelinayo bangiga i b s waddankan bangiyo badan waa joogeen waana joogaan haddaba laakiin waxaa laisdheeryahay fikradaha iyo bangiyada waxaan naqaanaa inta badan maalgelin way bixiyaan laakiin kuma dhiiradaan inay taageeraan beeraleyda lacagta uu isticmaalayana waxa uu ka rabo waa beeraleyda marka waxaa moodaa in fikirkii ugu habboonaa oo qaatay adduunka bangiyada inta badan waa loo kala hormaraa agrobangiga bangiyada beeraha taageero ama bangi walba dunidu ugu yaallo waxyaabaha uu ku faana markaa fiiriso waxaa ka mid ah inuu taageero beeraha iyo wax soo saarka ilaa dunidu qofku wuxuu cuno hadoo waayo lacagna kuuma keenaayo mana kuu imaanayo marka runtii bangiga i b s aadaan u dhiirigelinaynaa dadaalka oo wado inuu sii ballaariyo iskaashatooyinkana waxaan ku dhiirigelinaynaa iyaguna inaysan ka wahsanin lacagta lagu siinaayo haddii abuurkii inta lagaaga gaday lacagtiina bangiga oo ku siiyey ma ahan micnaheeda in waxaaga lasoo koobay oo hal meel ay ku dhacayaan ee muhiimadda waxaa waa dhulka inaad beerato wax soo saarto adigiyaa lagugu dhiirigelinaa macnaha dhulkaagii inaa wax ku beerto wixii aad soo saartana ummadda dhan aa ka faa'iidaysanayso adigana waa ka faa'iidaysanaya dhibaatada beeraha laga sheekeynayo oo masagada iyo galleyda ugu badan dadka reer koonfur galbeedna aadkii ay u beertaan muddee soo jiitamaysay intii burburka lagu jiray dad dhallinyar ahayn annaga waa iska yaryareen wixii ka horreeyana aad kollay
maqal iyo qoraal inta ka heysana nooga filan beeraha waxaan arki jirnay macallimiinta dugsiga quraanka noo dhigaayaan xilliga markii la gaaro beeraha xamaran degan in la dhaw macallinka waa baxay kibirka dugsiga ugu tagay beertii soo beerana waxyaabaha waxay ka mid ka tahay hadda la waayay macallinka intuu beer aadi lahaa dalaalo noqonaa hadda macallimiinta ugu badan waxay sameeyaan intii waagii hore waxaan arki jirnay macallinka uu baxa wuxuu ku laabanaa tuuladii iyo baadiyihii uu ka yimid beeroo soo beerana ilmihiisa ama cidda meesha joogta uga soo tagaa fasalka markuu soo go-aya haddana wuu baxaa dugsiga wuxuu ugu tagaa kabiirkii wax soo saarka markaas weli waa noolaay laakiin colaadihii sii batay iyo barbaleenkii oo sii batay wuxuu keenay in wax soo saarkii oo dhan oo meesha ka baxo weli gaar ahaan cuntada dadku waxay ku leeyihin anig haddaan masago soo beero shoodshoodda ama koombada masagadan 2000 shay oo shilin soomaali ah liiga siiyo maxaan faa'iidaa meeshii wuxuu waxa uga muuqata khasaaro runtii khasaaradaasina waa wax jira waa markaa dhinac ka fiiriso laakiin wasaaradda beeraha iyadoo kaashanaysa community ama bulshada iskaashatooyinka iyo dadka hay-adaha taageera waa in loo qaadaa kor suuqyada naftirkooda dadka markay waxaan soo saaraan meelay geeyaan ay ku gadaani rabaan waxaa kaloo la arki jiray in qof magaalo degan qofkiisa kaloo ama ku nool qansax dheer ama meel ka fog dinsoor inuu fuusto galeya usoo dhiibo oo magaalada ugu keeno oo reerku muufadii iyo wuxooda ay ka samaystaan wixii oo dhan waa la waayey marka waxaasoo dhan waxay la socdaan caqabadaha adduunyada mar ka dambeysa kusoo kordhaya laakiin dhiirigelinta Dr. Khaalid oo sameeyey bangiga i b s iskaashatooyinka yaryarka naftirkooda ku dhiiraday hay-adaha waa run dhaliilo waa leeyihiin laakiin intii burburka lagu jiray waddankan badbaadada oo helay inta badan lagu soo kabsaday waxaa ka mid ahayd hay-adaha iyo ganacsatada sidee doonaan ha ugu noolaadaan laakiin hay-aduhu qayb ka mid ah badbaadada dadka ee ka mid ahaayeen waxay mudanyihiin in loo mahad celiyo laakiin midda aan rabnaa waxay tahay inay keenaan wax quality leh wax macnaha a isleenahay dadkan way ka faa'iidaysan karaan oo aan la noqonin ceelashii calawar dheer oo qubuurta u malaynaya inaysan meesha ka soo bixin marka runtii waxaan aada u dhiirigelin laynaa dhammaan beeraleyda yaryarka ah wasaaradda beeraha shaqada meel hoosee ka soo bilaawday abuurkan in inta la qaado la aruuriyo la geeyo dowladda dhexe dowladda dhexe naftirkeeda lagu baray shargareeyay in abuurkaas la geeyo laboratory lasoo tijaabiyo lana soo celiyo shaqo dheer ay ahayd runtii wax soo saarkuna sidiisaba kama maarmo dowlad hadday timaado production ama wax soo saar mar walba waxaa loo baahan yahay dowlad kaabaysa oo dhinac taagan wixii lasoo saaro suuqgeynta kala qayb qaadanayso tusaale ahaan xoolaha soomaaliya waa la dhoofin jiray caqabadaha ugu badan oo haysta waxaa ka mid ah shahaadooyinkii in la helo in maxjar la furo shahaadadii OIE-da loo helo suuqii la geyn lahay dowladihii lagala soo hadlo wasaaradihii shaqada ku lahay wasaaradda ganacsiga arrimaha dibadda wasaaradda xanaanada xoolaha iska kaashadaan qofka ganacsadaha intaas ma samayn karo beerahana si la mid ah qofka beeraleyda ah wuxuu u baahan yahay abuur quality leh inuu helo dhulkii inuu helo in dawooyinkii lagu kaalmeeyo in loo suuq geeyo wixii waxaasoo dhan dowladda macnaha qaybta ugu badan ku leh marka waa runtii aadaan u dhiirigelin laynaa waa idinku dheereeyey bangiga i b s qolada iyadana sidoo kale mashruuca geel ee u s aid oo venuegan hadda ka taageeray Dr. Khaalid laakiin ognaa shaqooyin badan inay ka wadaan koonfur galbeed beeraleyda yarkan ay aada u taageeraan iyagana si gaara ugu mahad celinaa hay-adda FAO oo si gaara iyadana uga warqabto FSNU qayb ka mid ah joogtaa lii sheegaya iyagana oo runtii saadaasha hawada iyo howlihii ku lug lahay NRC DRC dhammaan waa idiin mahad celinaa shaqooyinka ahaysiin Dr. Khaalidna waxaan leenahay runtii dhiirigelintaada meesha ka sii wad wasaaraddu waa ku garab taagan tahay wax walbo a u baahato dowlad ha ahaato communityga dhinac walba waa kaala qayb qaadan doonaa hadduu alleedna adiguna dulqaadka badi dadka beeraleyda meesha fadhiyo message-ka u dhiibaya ku dhiirigelin lahayna waxaa waaye adduunyadu waxaa ku soo fool leh ugu yaraan 5 sano oo cunto xumo ah 5 sano oo cunto xumada ah loogama bixi karo in aan salaato la cuno waxa la cunaayo waa masago waa galley waa digir suuqa aad ka fikiri jirteen shalay inuu xun yahay maanta suuqa waa fiican yahay ha laga fikiro sida loo beeri lahaa cuntada cunto qofkii beerta mar walba kuma khasaaraayo waa quturyoonka lagama maarmo adduunka bariiska lagu keenayo aa ujeedo waddamo wuxuu ugu baxaa sida adiga masagada ay kugu baxdo kale marka in masagadaada adiguna aa suuq geysato wax kuu diidaayo ma lahan wasaaradduna waa idin ku garab taagan tahay cuntadaasna in si fiican loo beerto galleydii iyo masagada xoogga la saaro deegaanadan ay caanka ku yihiin wasaaradduna mar walba waxay idinla garab taagan tahay wax walbo aa u baahataan waa dareemi karnaa duruufo adagaa iska jiro dawooyina loo baahan yahay ayaxiin borboleemo idinku hayay oo markii dambeetana wariiqii iyo kawajaankiiba halkii laa yayaraa beeraha u baabi'iyey intaasoo dhan wasaaraddu waa maqan tahay ma jiifto shaqadani way haysaa waa soo daahi karnaa laakiin wasaaraddu mar walba waxay u shaqaynaysa waa idinka annagu beeraleyaanahay qayb ka mid ah waqtigeenna u badan waxaan ku qaadanaa in beerahaas aan dhiirigelinno aan ku dhex jirno marka waxaan leeyahay kelmaddii u dambeysaa meesha ku lahaa shirkeena saasoo noogu xiran yahay